san daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhigataan shaashada warbaahiya caalamiga ee badda 24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkanina waxaan ku soo qaadan doonaa wiil dhalinyaro oo aada u daayar oo qoraa ah oo ku soo bandhigay dhowaan buug uu qoray magaalada Hargeysa. Munaasibadaasi siday u dhacday iyo weliba wareysi na dhex maray aniga iyo qoraaga oo toddobaadkani martay ugu ahaa barnaamijka waxbarashada ayaan daawada ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena waxbarashada ee dhigasho wacan. Alhamdulillah, sanadullah, salaatu wassalaamu calaa ashrafi rasuulillah. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, afhayeenka, la taliyaha madaxweynaha, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waxa weeye ninkan dhalinyarada ah ee aad iyo aad ka u da'da yar leh ee Cabdishakuur Maxamed Cabdalla Cilmi. Waxaan isleeyahay anigu waxa aad iyo caawiyay farxad labaada ninkan aabihii baanu saaxiibnahay runtii, oo ah isaguna nin qoraaya oo aan u malaynay mala inuu ka hidaystay Maxamed Cabdalla oo saxufiya. Markii uu yiri Axmed Siraayu ka qoray buug uu kaga hadlayay xagga ma garanaysa horumarkii uu sameeyey, waxaan xasuustay aabihiina wuxuu ka qoray nin kaloo isaguna runtii haliyeeya oo la yidhaahdo Sheikh Said bin Sultan oo ah maqasheen dalka United Emirates la yidhaahdo. Ninkii sameeyey abuuray isu keenay toddobada cimaaradood dalka maanta hodanka ah ee waxa inagana aynu xiriirka fiican leenahay ee saaxiibka aynu la nahay. Sheikh Said buu ka qoray Maxamed Cabdalla buug muddo iminka in badan laga joogo, isaguna wuxuu ka qoray Axmed Siilaay. Axmed Siilaayna waa Sheikh Saidka dee Geeska Afrika waynu wada ognahay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye. Maxamed Cabdishakuur waa wiil aada u da'yar. Markaad eegto dadka Soomaalida maanta xaaladay ku jiraan iyo muddada dheer ee waxa weeye dhibaatooyinka iyo burburka iyo xaaladaha adag ay dhaceen, waad yara warwareysaa mararka qaar. Markaad wax fara badan aragto ee dhalinyarada qaarkood aad aragto ee mustaqbalka iyo dadka waxa weeye dadkan u soo kacaya aad aragto, laakiin waxay idiila ku galaysaa in dhaweydoo dhan sharmaarka dadka ka gooyay ma garanaysaa. Maantana waxaan Cabdishakuur ba rajada ay geliyay runtii, oo waa wiil aada u yar. Waan jiri dhacooday iminka hadalkiisii, Ilaahay waxaan ka baraynaa inuu Ilaahay waxa weeye barakeeyo oo ilmaha yare wanaagsan si fiican u fikirayo hamigiisa. Dadka kale ee waxa weeye dhalinyaradeen iyo caruurteennana inuu isagoo kale ka dhigo inuu Ilaahay ka barayna, waynu dhiirigelinaynaa. Dadkeennu isma dhiirigeliyo, waxa weeye dadku waxa weeye qoraaga iyo waxa weeye qofka halabuur kale iyo qofka waxa weeye lama dhiirigeliyo ka ciyaara. Iminka Maxamuud Warsame wuxuu yidhi ciyaaruhu waa dhex laftigooda in la jeclaado, hablaha iyo inamaduba ay ciyaaraan oo taalentkooda ay bandhigaan way fiican tahay. Iminka ruushka ciyaarihii ka socday inay yaro 19 jir oo waxa weeye la yidhaah Mbembe oo Afrikaan oo hooyay aabo madoob iska dhaleen baa maanta noqday qofkii adduunka waxa weeye laga yaaban yahay mucjisada la leeyay Bayle iyo Maradona iyo wixii oo dhan ba dhulka la dhigay, Messi iyo cid walba finalkii buu Faransiiska u saaray koobka inuu qaadana waa la rajeynayay. Cabdishakuur ruuxnu malaynaya inuu kaba yar yahay, waa ka afkiisi iyo caqligiisi iyo maskaxdiisi buu taalantkiisi ka soo bandhigay. Marka qof kastaba halkii kartidiisu ku jirto, ka lugta ku jirto, ka gacanta ku jirto, ka cagta ku jirto, ka afka ay ku jirto, mid waliba waxaynu u baahanay in la dhiirigeliyo.
قاري يا إلهي هون حارستي وحير دت كرير سومن لان سق الله هذيها وحير وحين كل يارنا قرام بلا براءة ونقول البلا هاي با قفكو كي هالجمي كي دلك حريه كي وح ونكسن قبطي كي حما وين يصلح صعنا وح ويا برممل هنا قول بين ومدرشو وقفكي جوش كأننا إذا ما هني مسؤول مسؤول ونكسن كي خربينا إذا صار ميسو مركب ما أنت وين وح من رصع بنا وين وح ويا دي هذا قدر إنه فين هو باهنا هاي ساينو inaynu goolashii sameysano mala birti mid wala taageetii labaad insha Allah waynu taagi doonaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dadka martida ka soo qayb galay ee xukuumadana way idin ka arkayo maanta madaxdi dalka oo afayeenkii iyo mulatalihii madaxweynaha ee arrimaha waxa weey bulshada oo dhan wasiirkii hore oo ka mid ah xisbiga kulmiye dadkii ugu firfircoona gudoomiyaha hay'adda shaqaal dad farabadan xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ka tirsan ba dhalinyaradii dhiri gelinaya waxaanu rabnaa in la sii dhiri geliyo oo dalkan inaynu leenahay loo ogaado oo sidii afayeenku sheegay waxa weey aynu garab istaagno horumarkiisa oo aynu ka shaqeyno wanaagiisa waxa jirta waxa weey madaxdeena aynu wax weey taageero waxa jirta had iyo goor dadku markay madax noqdaan Soomaadu waxay jecelin inay fashilmaan bay ugu jecelin sheekada ugu badan ay ka sheekeystaan sharmaarke shaqaalihi waxa weey reerkoodii buu wada siiyay ayay ka jecelin in la yiraado wixii uu hagaagay madaxweynuhu waxba uu la ayaa uu la wada seegay marka waxaynu u baahanahay adduunada kale dadku way dhiri galiyaan ceebta way asturaan way taageeraan inaku waxaynu jecelnahay inay soo wada daataan bal inta fiqta inaga fuushay inuu horta sii baritaaro kuwa dambana insha Allah way iska iman doonaan dalkeenan isagoon baynu leenahay mid kale oo wax weeye inoo bedeli kara ma jiro isaga aynu wax weeye ka shaqeyno horumarkiisa isu kaashano unitygiisa iyo midnimadiisa aynu wax weeye xoog saaro aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa Cabdishakuurna anigu wax weeyeysa de waalid baan u ahaa adeerkii baan ahay aabihi waxaanu nahay saaxiib runtii runa nin wanaagsan oo wax weeye dabeecad wanaagsan الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي با محد له مدشني مناسبة عاوي سوكين كيني داير تيم دل يرادا عن ويتر بدن إسلاق نهي قار بدن نيقوي هنا مناسبة شوغا أنا يا عبد الشكور بحاوي إسلاق إنتي نكرون نقوي إنتي نت سيد هورا لو شاقي مسؤولين فرقبان إيو مدح بدن با عاو مدشن شوكتا لتليا مدحوين أرما بلوشادا أجل سمها بقودة وسارد xiriirkii golayaasha arrimaha dastuurka wasiirkii hore wasaaradda warshadaha gudoomiyaha hadda shaqaalaha iyo saaxiibkii muusey bay telefoon ayaa siiyay waxa qorsheyntay hay'adda duulista hawada quraaga buugin Cabdishakuur Maxamed Cabdalla Cilmi iyo guddiga xafladda qabanqaabisay marti sharaf iyo farax badan ay wada sheegay gabdhaha iyo madashan jooga dhamaantii waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi aw aad baan ugu faraxsanahay inaan idin kala soo qayb galo munaasabadan iyo madashan oo ah mid oo lagu kulmay la isugu yimaado oo ugu mudana waayo waxaynu isugu nimeen halkan joogno ayaa ah waa maalgashi weeyaan buugeenina waa maalgelin oo Cabdishakuur ku maalgashanayo dadkiisa iyo dalkiisa buugeeni runtii xubta uu xambaarsan yahay iyo qiimaha ku duuganina waxay ka turjumayaan hiddaheenni iyo dhaqankeenni iyo halkaynu ka nimi cid walba dunida ku noolina meel bay ka timaadaa meelna waa loo socdaa dhammaanteen miigeynu ka soo kunay dad reer baadiyaa reer miyaa waynu ahay haddana nolosha iyo waayaha ayaa casrigan iyo halkan maanta la maraayo keentay taasaa duruufteedu inagu kalliftay inaynu dadyooga dunida aynu la gaarno wax la qaybsanno oo aynu horumarka nimaadno maha taa macnaheedu inaynu miigeenni iyo hawlihii aynu halkeynu ka nimi aynu ka imanayno balse dadka badan ee hilmaamay ama dadkii wacyigan la dhashay ee mooday inuu halkan ka nimi ayuu buugeenay fariin u dirayaa waxa xusuusinaya cidda aynu nahay halkan ka nimi Cabdishakuur caawiye uma horeyso markii ugu horeysay arkay magaalada Ceergaabo 2016 bishii May ayaan ku kulanay anagu wafdi badana buugu habeenkan soo bandhigay madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo buugga ka qoray wuxuuna buugga uga dhigay wadada isku xidha gobolada Turdheere Sanaagii Siilaayo Road oo markaa muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahnaa iyo waxtarkii wax ku oolka madaxweynihii hore ka geystay uu ku muujinayay uu ka yaraa markaa intaa imika 2016 waxa ka dambeeyay sanad iyo sanadkan barka maraya intaa uu ka sii yaraa marka waxa kuu muuqanaysa Cabdishakuur
buuggeenna wuxuu bilaabay 2014 mar kastoo sannad u kordho cabdishakuur buug baa u kordhaya iyo cilmi kale waxaan rajaynayaa markuu soo gaaro 2020 gaarana inuu runtii sii noqdo nin dee warshada oo warshada wax daabacdaaba isaga laftirkiisa ka dhex dhalato marka aada baan cabdishakuur u hambalyeynayaa waan bogaadinayaa waan soo dhoweynayaa dhallinyarada faraha badan ee garabka joogta hiilka waana waxaan leeyahay idinkuna ku dayda isagana dhiirigeliya siduu idiin sheegay argaabu ka soo safray waa 700 kilomitir waa gobol weyn xagga socodka ayuu gobol weyn socodka yar fog yahay mooyaane ceergaabo 12 buuggaasay qoraano waa kuwa halka aynu ka doonayno soo toonjirka reer galbeedkuna dee inuu warshad inoo sameeyo mar haddii ay ku dhow yihiin caasimadii dalkuna hergeysan tahay wixii khayraad wadanku lahaana aynu halkan u tooqoleedada ceergaabo ka timaadaanu safar idinku nimaadno waxaanu idiin siidnaa idinkamaanu soo doonan waxaanu siidnaa waxa weeyaan waxtarka waxa weeyaan horumarka marka cabdishakuur aanaan soo dhoweyno intii yaradaanka tuunay bulgun baan yar yar eegay todobyada ku yaala yaaf soomaaliga uu ku qoran yahay dhallinyarada dambe social media hadday aada u eegaan waxaan u malaynayaa inta aynu ciyaarta ruushka ka socota iyo wax kaloo reer unibi ameerika leh inaynu qorayna eegayno inaynu kuwan ka faa'idaysan inaynu kuwan qorno guurkoo kala kamid a hablaha berigii hore iyayna madagayaankaasi laysoo dooni jiray oo 7 qaybood u qaybsamaya waa geed fadhiisi waa heerin waa dhabar garaac waa xigsiisan waa dumaal waa godob roob iyo xudun xid waxaan u malaynayaa hablo badan iyo inamo badan oo doobo inay halkan joogaan haddana magacyadan caawa mida yihiin ay degaran waayaan oo aanay kuwan garanayninba waxaan leeyahay waa cashar aynu kaana baranno oo qaabkii malguurkiina ku imid jiray aynu ogaano dhanka kale nabadgelyada muhiimadda ay leedahay oo maanta waxa dunidu ku kala socotaa ay nabad tahay misna wax badan ka qoraya tudcyada maahmaahii nabadda laga yiri oo dhan baa ku yaalla nabad nabad ba caana lagu dhamaa inta nabad jirtaa ninba laba nin leeyahay nabad baa lagu gabaa nabadnimo neecaw qabow ragogoshi waa nabad waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhammaantee nabadda aynu garab istaagno ciidamadeenna qalabka sida qaranka nabadgelyada ku hablaa inu la shaqayno colaadda yaryar ee meelaha dalkeenna ka dhacaysa colaadda deegaanka degmada ceelafeen ka dhacaysana ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ilaahay uu beerkooda bacdisu mariyo oo ay soo gebagabowdo dhammaan nabaddu muhiimadda ay leedahay waxaynu caawa halkan ku joognay in quruxdaa ku yeelanay isugu nimi xil baa inaga wada saaran taana u gudado u dadaala waqtigu aada u kooban iyo anigoo jolaa caawa ninkan reer ceergaabe hargeysa buu kusoo dhigay caawadha inaan hadlo waxaan u malaynayaa ilaa britoole dee kamaan aamuseen waan wadi lahaa abka haleel iyo isagaba aada baan u hambalyeynayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin habeen wanaagsan dhammaantiin xaflad munaasabada joogta iyo mas-uuliyiinta magacyada kala duwan sidati caawa halka fadhida baa asalaamu calaykum waraxmatullah si gaara qoraaga guuga cabdishakuur maxamed cabdallah runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa guugan kasoo qayb galo anigu lamaa socon kole dhallinyarada sharmaarke iyo ragga caawa halkaa fadhiya xagga guurkay u badnaayeen oo sharmaarke iyo maxamed abeeye iyo maxamuud warsame malaa-inta hablaha aad u eegayeen oo saddexdaba waa la hayaa caawa halkan kaftanka u badnaayo munaasabad qiimo badan in buugga keliya boorin bayn ku noqon hadii buugga laga sheekeeyo laakiin waxa laysku tuurtaro waxay muujinaysaa dhallinyarta caawa halka fadhida rag dhallinyara inay yihiin iyagana waxaan leeyahay guurka horey ugu socda anigu maadaama aan ka weynahay odayaasha halkan anaa ugu weyn baan filayaa shucayb xitaa waxbaan yaro dheera xagga waxaan yaro eegay buugga aan ka yaro eegay garta maadaama dhaqankeennu uu yahay inaynu baranno saynu la soconno dadku miyiga way kasoo hayaameen magaalooyinka loo soo guuray loo soo hayaamay wax yar baa ku hadhay weliba lafdhabarteenna dhaqaale xoolahay ahayd xoolihiina berigu tootay abaar badan ku dhacday taasina waxay sababtay weliba xagga bariga in dad badan ay magaalooyinka soo galaan marka waa muhiim in aynu ogaano dhaqankeennii iyo hiddaheennii wax kala soconno dhinacay u tahayba marka garta oo kale aan eegay qeybahay u kala baxdo waxaa ugu horreeya dacwad oo marka la qaadayo garta waxay noqotaa maluug gar cadaawe gar shareeco iyo gar xisti
بعي باري قرئي حيرك وحال قيا بكل دكتور كنا دوينهنا أفكر بري برجع يا أفكر لنا على الجهة الله ولو أني الشرمارك أنا صلاف صنايا شرمارك حق برجع بريها نوبنا ما له حق أنا كل يرق ولا لي إنه لحد يدو أنا هذا سلوينا أنا صلاف صنايا أنا أقول بالحق أنا هرجيسي قول هذا الأوضاع نوبنا أوبته سناك بري إنه وتدتك سول كي ما دو هذاك اسمع عبد النور حاشا وانكي سجى هرمودا هوشيسا عاو بوجن سجى نوشة جاي أدبل شرماركو سلوين إنه حوليه وبلن قاعد يسفي عم بوجس وبحي هو تاني عمرك شرمارك إيش جاي أنا حوله بلن لها أدن وجد جوس قبضي أنا كسو قيب قرو هذا أنا مركو يقول إنه كور هير عرق عاو وحيقا نقطة بقها بري كرو وين البيشة تكتها ساسا نورتو كويلي إن أنا عمرني كبر جنتي كيني runtii waxaan aad ajiib u ah dhalinyar badan oo reer ergaaba oo anigu aan Hargeysa ku arkay inay nolosha ka bedeleen dad talent ah aqli badan meeshay tagaan wax ka tara soo baxay dhalinyarta hadaan caaw hal ka tiri wad wadiyaabsan hatta gobolada kale bariga way ka horeeyaan baan soconayaa reer ergaabo dad aad runtii ilaahay aqli iyo xigmad iyo hodantinimo u siiyay Cabdishakuur ba u tusaala هذا بري قري يو حبذي يا أولاده لقى مقرشين إن بوجا جاي قرآن وحونا سندوجي معدنا يضن وقضوا ليش كتر عاد بنصر ويننا عاد يا بنتون توما سنتهم عبد الشكورنا بوجهرنا هو قرآن سقو داير ليرجلين بيوت هيعا وانت هسوم مسؤول هنتي إن كسر قلب جشو يدو كنا عاد بوما سنتين صاع مرتان ولي بحاس لهولك وبحسم يا يو حواك يا ردمان والله بريج مركها تكتان حاليا غير كنا تكتان عاد بلوسوا الوياتد كهرجيسة كتجي حوليا هنا موا حب يحب غير هرجيسة ناس حلقامان ومهم أنا بقوليها إن حفيسنا مفعول حمص حلا تري أربع سكوم شهر يرقعته لكن حنكوف أنا يعني إن الكل يرجل يبوق هنا يجيب سلام سو كذين تاني قالها سو كذين تاني قالها بركا ما دام يرجلين تنا لها حوجا عنك عن السيارة قرامة أنت عفواً كان شنك لما يعنى الله وقت ما أضاعي هذه هذا هو أنتم مستوى السلام عليكم ورحمة ميس كان بوحين هدي ميس كبوحب غلبان كقاعد لا شني الله وقت ما أني مكيو أنا هم لين يعني هالكن تعلو شني الله وقت كم ميس كسارو هم بنقاعد يا أنت تدبوا في الله تعلو أنا يما كنا قاعد كورشان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إلهي ومهد له وحبو فرحسانا هاي إنا نعاو قيبك النقضة مضال كل نسي لبنتي إيهال دوركي مجالده هرقيسة مضال بلان أو بقران أو كدوان مضاليه هوري مضال أي نكو قردادين إنو أماسا كسوا بانديق إنو ديقنا هوا لكيان قري كهالير وقوم قعدري ورحمتي أن تشعلنا هاي عاو هذان إنه هاي شخصيات كي هو جامين أي أمور ذي برعاك كيني إن أنا عارو إذا لو ذاكنه وحنا جاي نكمل هاد علينا إنه هو تي أنا بقولها اللي أفكا شخصيات يا برعاك بوجا كسر جرداليه سيدا في عن وناكسن برشلا مجال ده هرجيسة يوردن يرى ده بعد هالقر أي شو على سمين مناسبة ده إنه ينور أبسطون سيدا كل مسؤولين تشرف ترى يكون عارو هو تي مناسبة ده هو تي سؤال شيبي أيان آدي هذا غفر حسنه إني عاولين رجوعان إن هذا البدن هم كم كل كمفرنا قراري نشعلنا هي عاولين بجيسنه ما ضش هي سجى إسكاله سجى نبوجي سكر دادين إن جنا واحد هي وحاولين أوكيني أو ينصر بندقي أو الله برعك لصه ولله هالكن ليجي إني إن جنا ديتين كلينه وإن الله آخرينه وإن الله عرقنه وحاول وقت يجيني شخصيا أنا جوحان هاي شخصيا كهرنا وآخريني بندقي دي سهورين تشوقي أدي أدي بنو بوبو قادين إيه ملك الله إيه ده دي سي يبوكو قري هنتي اسم لها وحن آميسان هاي هنتي إن أي تشريان ولينا شخصيا من عاصو كلا وانا شخصي قوقو ده ده يال هبت هالكران إيه مقادة برعاكو تعالى أما هنتي بعض هالكران هاد بساو تغانا والشخصي قوقو ده ده يال بقول يكم تنقفوا هالكران كوانت هاي وكنو قوقو ده ده يال وأنا تكلمت عا وهمتي إن هالكان كاملا نسول قلبنا شعلنا هنا هنتي إذا كنا إن أدنى رسول لويسا هذا البدن هالكان كمفرنا أدي هذا المهسنته
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. إلهي مهد لما أنت تسكره أن نقل إيه قبيلة إيه قيبها قيبها بلشتها أنه يسوقوا هيبراعنا أو يسوقوا هيدقرنا أمام بضن إيه أمانو حق بهنا الرسول كينا يوسف ناطي عليه الصلاة والسلام. أنت كدب إذا لهان مرتيد برنامجك سيان كالسوري بيد لهين أو كل إيه الله بايان قوة مهد نقيا وحان دريمية إلى وقت يسوق اليوم سيوقف إيجيستان بوكان عن وباقي كنا صامر تقالي هدد بضانا عن لها إيجيستوغا بوكي واندين صوضاي سيدا الله وصعوتان برنامج كان إلهي كسوكو وحاينو فدوديي قاب كان مرحب له قيمها له إنو أصو قاب صامنا أو صباب نغضي نادي أخرسك إيو قرالك إيه هالقر إيه هرقيسك الديسان ونادي عن فلينا دودة قرانيسان آد إي آد بان إيقان أقوم هاد عليني إياه وحان قاير أقوم هاد عليني إياه ورالكي ردوان أو إنان كي برامج حريرين إياه أو يساقو سي كدوان إنا ماذاك لا برامج وان وغشقي إياه وقتي وين أقل إياه وحا آد وقتهين أما ما دام أو أي سببتا إيو سيدا إنو برامج كان أوني مي آي إن aad wax ka ogaataan oo wax ka kororsataan diganahan caawa magciisa uu idin hor yaalo waa abka halaal ah si aad wax uga kororsataan maadaama aad u timaadeen wax waajib u ah in aan ku hormaro macnaheeda iyo fasirida magciisa buuga magacan buuga waxa uu ka kooban yahay waa labada eray aad aragtaan ama labada weerood ee isfalgashan waa ab iyo ka halaal erayga ab waxa weeyaan eray tilmaamaya eray tilmaamaya isir aynu ka soo jeednay ama meel tafir aynu ka soo jeednay waa eray ino tilmaamaya oo aynu ka arkayno inuu yahay wax hore oo khaasatan xagga Soomaalida markaynu eegnana awowayaal iyo aabayaal tilmaamaya ka halaal hadii aynu u soo gudubno ah weel weedhayo falkashan ab iyaduna waxa ay noqonaysaa ka hibitaan marka aynu isku xululino wax weeyaan oo macnaha buuga aynu isku eegno inaynu isku xulino isu daba gelino waxa uu noqonaya aabayaal wax laga soo gaaray ayaa uu noqonaya marka arinta aan ka gudbo waxa suuragal ah inaad weli isweydiinaysid magaca buuga ama aanay ku dhaadhicin maadaama waa sida tahayna waa inaan bal tusaale keenaa marna ma ka maqashaa waayeelka ama dadka waaweyn waxa ab iyo isirtoon u maleeyay waa suurtagal jawaabta badankiinu nahaa oo badanaysa intii aan hore u maqalla waxaan jecelahay inay caawo maqli doonaan marka halkaas intaasina ku fasiran tahay waxa buugan uu u ah ama uu ka hadlayaa wasaqayo imisa ah marti ee barnaamijkeena la joogto waqti dheer soo gelisay barnaamijka in badan isu weysay aniguna hargeysay aan ku cusbaa aawadeed aan wadada niyo macaajamka goordu garanaysay baan isiriyo ay ugu yarcanaadeen marka waxa rabaa inaan dadajiyo oo erayadii aan soo diyaarsaday ee buugga idin ka sheegi lahaa aan soo koobo anoo ixtiraamayo oo tixgelinayo waqtigiina iyo xilliga dambe ay soo gaadhay ay joogno buuggan waxa uu ka hadlayaa mowduuca ah dhaqankeenii iyo asalkeenii Soomaalinimo iyo hidayaal aynu kaga soconay qowmiyado kale oo sida aynu inagu Soomaali ahaan u soo jirnay iyaguna u soo jiray marka aynu ka hadalno dhaqan iyo hido Soomaaliyeed maaha inaynu ka aamino inuu yahay mid aan la falgeli karin horumarka qof ahaaneed ka qoys ahaaneed iyo weliba ka qaran ahaaneedba maaha inaynu dhaqanka u aragno mid ku dhisan qabyaalad qaabli'in iyo habab qadhuban oo qurracan oo ay qaawanaan tahay qaadashadoodu iyo ku dhaqankooduba waqti xaadirkan dhaqanka waynu qaadan karnaa waynu hirgelin karnaa waynuna soo noolayn karnaa waxa xusid mudan inaynu dib u raacno wax ka mid ah golayaashii ay ku caanka ahayd Soomaalidu waxa xusid mudan inaynu raacdayno sidii garta geesfariisiga iyo garaadsamida loogu dhameyn jiray marna fiiray marna inaynu fiirino ayaa xusid mudanaysa halkii geesinimada iyo gacantooyada lahayd ee loo kala badbaadin jiray geyaan iyo dad sokeeye ah oo geyi ku wada noolaan jiray marka qurux
وين أيها كوس وبحيسا وأكأك ساقك قيمها يقعها حباسنا إلوك لقادم شري إلوك لقدوم شري تلو يمكن قمنا يعين كست يعه هذا كست أو قرأ أما كوح أي كوح ذكرك أنت قبيل مرك أهل المال يعني وحقيقة دلهم يسا مرك أركتيد أما حسوستيد أما عاد أخريدت بق قاعد قدرين تجيب شو ما يصيرها هيسوت يشكلين شري قيسس كحديدا يوم يبغى أيقاع خسارة المهر كاسي أسلوب يبغى أقول لك خسارة شرين أسلوب توداسي ونعكسن أي وحقك اللي بدو من شرين أما يكون حديد شرين ما كان وقها ضينا بياشين يصو مالي لكن كيولا أي مهات كشاكين إنه أما بوب وكور هنايو رجلا على الله هاي ورجل أتكرر الإنسان إنسان جر يجور مصوان هذا القاضي مركا بوب وقيبها وجب وبعذوين وكهضية وحويان قيبها جرتا جرتا قيبها وقيب سميسي وجرت سوماري ذا وجرت ولب وحاء هاي شيء سوماري ذك جاب بدلني قومي لها سيدا عن هراء عرب وصار رفطي دوني ذك لكون ولا وقابك إنجو إنه جات بريس وجود مين شرني ويا رايد قراء لوجود المامين يجون سيدا سوق لوجود مين شرني مركا واحد قراء عن صاح هذا القاضي ويريه ذي ذك كشرة وجورك جورك أنا إسق وحبوك وجوده يسوق تجد نانتان إن كبرت طبعاً قيبل أقول كسامالد وسرت كده شري أنا سامالد سبورسنت شرتي وإحنا كوكلدي شرتي أو أنا كوسات في رمي وسرت قال أنت أنا سوقف إن طبعاً كه قيبل وقف بق قيب كوسات في رمي وقف بق أبيه هو يدي إلى هيسي أو ياش إلى هيسي كل مية وهاي سبورسنت ما كان سامالد هذا وإلى تمشي كجارية أيوه إلى قروح بضناتي إن بلدقن كيردن جبي أهنتي بقول كورجلا وعن سكوت ضيا إن أود داره سيدي عن وح أنت دام وجا سكرين لها وح عن بلا ببوجا لبكون يا أفر يطبع هاي لا يابين أنت وان كير على لبكون يا أفر يطبع مركع وح السبب ضينا aan waxa buuga marka bilaabay inta aan gacanta ku hayay waxa ay ahayd waaqibta sheekooyinka marka qaybti sheekooyinka marka ay urursanayd caawa buuga ayay kamid tahay wax kamid ee buuga ayay ku jiraan marka xilligaas aan buuga bilaabay caawa oo 2018 inuu joogno sanadaha inta u dhaxeeya adarkii kartaana alxamdulillaah uu idii soo gaaray marka buugan tacab weyn baa ku jira waqti dheer baan qorayay waqti dheer baan u qoray waxaan xusayaa wax kamid ah caqabadaha buugan igala kulmay intii aan qorayay markan caqabadaha xusayo ma hayna masuuliyadana kala caqabad ku xuso waayo caawo faraxsanahay yool aan in badan sugeeyay inaan gaaro ayaan soo gaaray buugi ayaan caawo mar labaad reer rigiisa hor keenay markii hore waxa 2017 buug feerki sanadkii hore caawo ayaan markaa hor keenay mar labaad markaa waan faraxsanahay caqabad sheego ma ahayn balse caqabada waxa kalifaya inaan idin sheego inanka gabanka aniga ila midka ah ee maanta isku dayay inuu u kuurgalo dhaqankan iyo sidii uu u dardargelin lahaa ama u hormarin lahaa dhaqankii hooyadii iyo aabihii in caqabadahan hadii ay ka hor yimaadaan la yaab aanu u arag balse uu u dhabar adeego intan iyo in ka badan inay la kulmi karaana uu ogsoonaado oo aan ka isku noqon marka caqabadahaasi waxa kamid ah oo aan hadeer ka xusi karaa waa in dadka waayeelka ah aad ba weydid mid ku soo joogsada oo ku sheega ilaahay mid ilaahay u naxariistay mooyaane oo kaaga sheekeeyay waxa uu og yahay laba
laba mid baan u aanayn karaa oo mid ay tahay in uu qofka aad moodid dadka qaar aan waliba arkay isku mid maaha sida farahaasi u kala duwan yihiin ayaa bini'aadamku u kala duwan yihiin marka qaar waxaad arkaysaa ay ka dhab tahay inay ka khashaafayaan oo ay ka xishoonayaan inay dhaqankii miyiga wax ka sheekeeyaan wax ka sheegaan ama ay kugu dhahaan miyi baan ku soo koray ama ku dhashay waan jeclaan lahaa inaan miyi ku dhasho laakiin anigu maanta miyi kuma dhalan in badan oo qaar miyi ku dhasho magaalo soo galay aan ogeysan waan ogahay marka taasi waa sababi kartaa sabab way u noqon kartaa inuu qofkaasi ka khashaafayo mid labaadna waa dhici kartaa oo dad baa jiraya iyaguna ay suurtagal aanay la noqonaynin in uu kuu suurta inuu kuu soo fadhiisto oo uu kuu soo joogsado waqtigiisana wax kaa siiyo adigoo ku arko da'da aad laag tahay iyo weliba waxa aad wax ka doonaysidoo ah dhaqan iga sheekee marka labadaasba way kaa soo horbaxayaan si ogow inaad heli kartid oo aad heli doontid in badan oo iyagu sida inta halkan iigu qoran ee aan ku xusay iyo in badanaan magacyadooda waayo oo maqaaxiyo aan kula kulmayba aad heli kartid oo si iyagu hagar la'aana kuugu sheegi ka doona waxaan jecelahay in aan soo ururiyo buuggani markaa qaybta saddexaysa waa qayb sheekooyina qayb guure qayb gar ah qaybta afaraysaana waxa weeyaan afar cutub buu ka kooban yahay waa qayb asalkii ama seeskii hidaha iyo dhaqanka gurigii soomaalida ka hadlaysa aqal soomaali baan ka bilaabay aqal soomaaliga markaan ka bilaabay xitaa waxaa ku jira dawooyinkii loo la adeegsan jiray markii gurigaa lagu noolaan jiray marka sidaan horeba u sheegay waan idin ixtiraamayaa waqti fiican ayaad siiseen hadaa waqti dambe soo baxo waan idiin soo laaban doonaa buuggii waa inoo yaallaa waxaan kala soo socday waa ilaa ceerigaabo burcan kula hakaday caawana hargeysa joogaa waa idinka idinka iyo buugga caawa waan idiin kala baxay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawad ay weli waxaan bartan kaga jirnaa bandhigii buugga uu qoray wiilka dhallinyarada ah ee cabdishakuur buuggaasi oo ka hadlaya abka haleel dhinacayga waxaa taagan inan dhallinyaro ugu horeyn magaceyga saxan ayaan weydiinay walaalku walaal horta acuudu bilahi ashtaaji bismillaahi raxmaan raxiim salallahu calayhi wasalam horta marka hore ilaahay maxaa iskale halkan isugu keenay si inuu sowdana ujeedooyinkuna iskugu nimid ugu horeyn magacayga waa ayaan maxamed ibraahim shulaac waxaan ka tirsanahay kana mid ahay dhallinyarada ku nool jamhuuriyadda soomaaliland marka koowaad waxaan aada ugu hambalyeynayaa walow walaalkaygii buugga qoray aanan buug aada u dhaadin oonan buug arag walaal aada baan kugu hambalyeynayaa baan ku leeyay go forward walaalkaygii buugga qoray waxaan leeyay walaal horow soco way jirtaa dhallinyarada badan oo xanibeen inay iyagu da'yaraan wax ku soo bandhigaan laakiin waxaan leeyay aqoontaadu iminka waxaa jira dad b h d sita oo digrii sita laakiin aqoontooda aan waxba ka bedelin waxaa jira dad maanta kii inagii inankii yaraayee uulad ahaa iyo kii digriiga sitay lama kala garanay waayo aqoontiiba mii bedelinba marka walaa waxaan u baahanay inay aqoontiina bedesho inuu dhaqankeenina bedelo aada baan kuga hambalaynaya walaa walaalkayga buugga qoray waxaan ku leeyay walaal hore u soco aqoontu inay bedeshaa fiican inaynu kala garto keenna hal abuur kale qof walba qof walba talent bad wuxuu leeday qof walba qof walba waxbaad qofkan kaga duwantay qof walba waxbaad hibo u leeday marka qof walba waxaan ku leeyay weaknessiskaaga ixtiraamin oo awoodaha ugeeni kugu dhex guban laakiin waxaan ku leeyay noqo mid aduu awoodahaaga dadka usoo gudbiya noqo mid adigu guulaysta kastaa waxaa lahi wuxuu leeyay astaamo guul dareysta kastaana wuxuu leeyay astaamo noqo guulaysta leh astaamo laakiin ha noqon guul dareysta leh astaamo waayo macan les brown aa dalka maraykanka waxa weeye waa dhiirigeliye dhiirigeliyahaasi in ka badan kun qof ee dhegaysta in ka badan kun qof ee dhegaysta wuxuu in ka badan kun qof noloshooda kor u qaadaa maanta waxay naga maqan waxaa la idhaahdo waxaan dhiirigelintaasi halkanba dadkii hadalada iskaga doo maray ka sheegeen carab ku dhufteen dhiirigelinta naga maqan maanta siduu gaariya sheegay baa layidhi waxay naga maqan garoonkii halkii kubadda lagu ridi lahaa goolka waynu dhalinaa laakiin halkii kubadda lagu ridi lahaa bay naga maqan marka walaal qof walba waxaan ku leeyahay maanta macal negatifka inagu badan walaashaadaad guriga la hurdid aad guriga la seexinaysa markuu tira walaal barnaamijkaasa soo bandhigaya ayay kuga odhanaysaa madax soo bandhigay taanugaa maanadahayn oro iska fadhiiso walaal ugu horeyn magacaaga saxan bismillah magacayga waxa lahay cabdiraxmaan raage cismaan cabdiraxmaan waxaad ka mid tahay dhallinyarada caawa oo ka soo qayb gashay buuggan uu qoray wiilka da'da yar abka haleel ka waran dareenkaaga wallaahi caawa dareenkayga aad iyo aad buu u wanaagsan yahay ma soo koobi karo maadaama aan ka mid ahay bahda halabuurka waan ahay guddoomiyaha dallada dhallinyarada iyo hidaha dhaqanka ee hormuud waxa weeyaan waxa runtii wax aad iyo aada loogu faanaa
عبد الشكور محمد عبد الله إنه يهيو الأرض والدير ورنتي كوي ما أنت سجل ده أما يعني أيش كاين أيهين كوا تيان حتى دكان قهوة قدرن كني غاركود هل كيسو كنا ما أنت مرتدى أركيسان وصوبن دقي رنتي آدي يا أدبان وهم هاد علنا يا عبد الشكور وهو الأرض والدير ووقت بدن إنجليي بوجن قريتان كيسي سيو مرتين قيمة بدن نقصو قدبين لها وحوي يا رنتي قف كتير شو مدن على هاي آدي آد بعد يعني نقوم هالسنة هاي وعن سيدوك رأي قنوم هاد علني يا عدة سواق مقابل سعر إنت كع عن قبل تيجي عدك سويت هاي جارهان بعد الأمور كيو قرالك هالقر وكذا سن هرجيسا ين هذه آخر سكيا قرالك هالكران وكتير برعو رنتي أنا ركرو وحكي كم دي هن عدة كعن توين سيسي أنا مركز توان بربر تاجن هاي عد كستو صار صار إسه دي رقم كيس وماليات. إن دا وده لوح أنا كنت قلنا هاي هو الكشرر كيسون يا أو عاول قصو بندقي بو جان كار ليا أبكا هلال أو قري ولن يرى حفلة دا نوح سوا جسمي أركا هالقر. وجوهرين بالويل كان قرب كي جتاجنا يا ودين دنا ما جعي سوا صدحني ولي بس درين كيسا. والله الكسر دوت الفشك عالمي جبت عس 24 تي في. بسم الله الرحمن الرحيم والله الوندو هاي إن ما جعي وحلا محمود حسن محمد. وأنا كترسنا يبان بحر آخر سكية قرال كا أهل كرام برعه والله حفلة أنا تنكها الله وحفلة هذه هذا قروح بدن وحلقو سو بندقي بوجل هذا أب كحلال وكحال ده لكن كيسو مالي ده حرة وحقري قرات داير وعال داير أنا هذه هذا قف رحنا أركتيه سي يوم أرت قرال ديسة يو برنامج كيسة يو رمركة أو مارت وقرات كيسة يو كاتت كين يدا كان كين يو يعني أنا دنيري دنا بقول كهرو مرينا يو أنا أدي أقول فرحنا كلام إذا هسيك قد يسوع الكران مركا والله وبو أدي أقول قيمة وين ولا مركا بو جن كل سنة أنا أركز إذا دنا كديف تو إن يعني فائدة ما هو كلية تك أنا دكان كسمال ده حكا قانون لكن حتى فائدة ولا هي كل دكان كي غني خصوصا دغمي لكن أنا ما أنت وحبك كيدين أنا حد إن مارتي بشيء ده يوم هذا ما لو قد جين أنت أركان ودافع أو كسمال ولا ترى دافع مركا والله أدي أقول بقول هم بليان يا حفلة دنا واحد حفلة أدي أقول قروح بدن سيف عم بينا وده علي وحيقنا هذه هذا ومهت علني يعني واحد آخر كي قرار كي هالقرار هرقيسة ويجون حفلة تنسيق روح إياه مارت قيمة له وسوء أجسامي وعاو هالكن هوش أبو قبته إن أدبل ما سنت ويا دقيقة ما سنت هذا بسود تبيه مركا وإحنا أمسين هاي بوكستو وحسي داين ما أسيج سدو ما أسيج كاسو مهمة أما ضد أما مالو مهمة رنتي ووهي لي أفقى الصومالي أنا أولا كرا وأنا ووهي لي رقن كرا الصومالي ده إن أديكوا عودي بس تبوق كان أبكى حلال إن محدوقة في هذه السنة. رنتي تبوق وادقرنا سردقن كينو ودقن وسيجورة يا مركب مقال حليقة مقال قلك كتشرنا أنا دقن كيني وين كتاجينا وين سيدور كينا ولي وين سيادة نقول سيدور كنا رنتي أنا كدقن كيجي عن وحكيها يستيد وقحم بيسي بيرن تانا وين مسكح ذا ولا لك كتش وقان ولا لك كتشرته وكوسورلي دينا دان وين اللقى. أما وحي أنا آخر يوم ما أنك كقوديو أيون بيجوا أشبة. حما ودينا. بسم الله الرحمن الرحيم ولا المقعي وسميم حال حسن سميد قالوا أت بض مع سنت السعاد أديك تي في قبض عصبات بيني قوم هاد علنا يا عاود أرك سيا إن بوجن قروح ذا بضن لا أيان بندقي سا إن كسر قيب كلاي إن عبد الشكور محمد إن عبد الله أت بنو جهم بليني أهوي الأت دا يا رارو نعانتي أنت أنا بندق كسر قيب كلي وبندق وجهره يسوي شيء تا محي هذي أن كهلا يعني سدو وح وآخرنا يا أما بوجن مركن آخري وحيابا يقصوا بحي كلي إن أفرتن شراء سومالية أيان قرن إن إريده هلكن كشراء إن هرتوا حنك فايدة وحكم إذا إريده دقنك كور كأكلة محيها هيدي إن قيبها كلا دون إن دقنك أيوك هل يبوجنا عبد الشكور أذ بنو جهم بليني يا وحنا يد عبد الشكور والأرك تانا كذا إذا المهاير إنت هاليك سبي جاين تلقي هاي عبد الشكور وحنا قصة كتمي مجالد عريق جابه وحسومري مجالد إن تقدر عاوي حشاقة مجالد هرجيسة هول كسانيا أعد بنقوم هالعلم يا بعض هالقر وجوه رأيين محي هذين ولعلك حجماوي وأحق من قابياش مركز تردن يرتع ما إن دائرة حقر يسق رياشة إن بربر تاجن إن رنهانتي معها إن عوان وحن حقيق صدي إن أنا دائحرين إن قرالك أما أخرسك أما محي هذا قران لماذا أو يتهيب إلى هاي بحيو إن رنهانتي معها أكليتين إن رهنا قف كل باتن هجر هكوين هذا لكن وين إنه نرهنا قف كن محو صابن دقي كرا محو قرال كيس تيلي هاي محام حي هدي إن وبلشيد كوسو كردين كرا أذن وجوهم بلين عبد الشكور مرك وبادي مر لبادي مر استحاد بمركز تنو سود ويننا وحن أذو جم هالعلنا يا عين
een daawadayaal wiilka garabkayga taagnay waa wiilka qoray buuga abka haleel waa wiil dhalinyaro oo aad u daayar marka ugu horeysa waxaan weydiin doonaa dareenkiisa een ugu horeey magacaaga sax walaal waa Cabdishakuur Maxamed Cabdalle aad buu maanta Cabdishakuur waxa waxa soo bandhigtay buug aad bilowday 2014 balka waran dareenka wallahi dareenkaygu wuxuu uu tilmaamayaa ama aad ka garan kartaa dusheeda een aad baan faraxsanahay een caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii labaad aan ku soo bandhigo een dareenkaygu waa mid aad iyo aad u sareeya farxadiisu een maxaad rajaynaysaa dhalinyarada adigoo kala ee buugani een markay arkaan ba ay akhriyaan een buugan waxaan rajaynayaa markay arkaan inay horta ugu horeyn wax ka kororsan doonaan wax ka kororsi kadib inay een ay ku dhalan doonto een inay iyaguna sida aan waxan xogtan ku soo helay markay arkaan inay iyaguna u koorgeli doonaan xogahan oo kale dhaqankana ay dhiirigelin xaggooda u noqon doonto een Cabdishakuur dhalinyarada adigoo kala kuma fikiraan inay wax qoraan waqtigu wuxuu kaga lumaan ba kubad aanba waxyaabo kale ina daawada maxaad soo jeedin sare een walaal waxaan soo jeedin lahaa baaq aan in badan isugu celceliyo een waxa weeyaan waxaanu nahay ubaxii u soo kici lahaa een bulshada hadeer nool een inta hore way tagi doontaa een cimrigooduna sida uu rasuulka kaleey salaatu salaam inoo tilmaamay cimriga een ummada nabi maxamed waxay 60 iyo wixii dheer weeyaan marka iyadu cimrigeenu baa u kooban yahay waxaan kula talin lahaa in ay horta waqtigooda ka faa'iideystaan waqti ka faa'iideysiga iyo waqti maaraynta ayaa keenaysa in qofka oo wax midal dhal leh oo qurux badan ay uga soo baxaan waqtigiisa marka qoraal kaliyaba maaha qof walba himilo gaar u leeyahay wax gaar ah ayuu ku fikiri karaa een waxana uu leeyahay dhinac uu ku fiican yahay ayaa jirta binaadu kuwa kala duwan yihiin marka dhinaca uu ku fiican yahay baan kula talin lahaa inuu xoog ka saaro waxay doontaba ha noqoto aad baad mahadsan tahay anaguna waxaan kugu dhiirigelinayaa halka dadaal ka sii wad walaal aad mudan gaarin Cabdishakuur kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee badacas mahadsanid walaal Sucaad aan ku dhawahay adiga iyo telefishinka baad mahadsantay Cabdishakuur waxa tahay qoraa daayar oo qoray tiraba laba buug buugaagii ugu dambeeyay ku soo bandhigtay waxa tahay qoraa daayar oo tiraba qoray laba buug buug hore ood qortay wuxuu waxaad ku qortay afka carabiga buugaagay labaadna waxaa la dhahaa abka haleel marka ugu horeysa waxaan doonayaa in taariikh yaro kooban oo taariikh nololeedkaaga heerkankaaga waxbarashii waxaas aad bulshada usoo bandhigtay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad u mahadsan tihiin haddii aan ku horeeyo aniga iyo xog ku saabsan shaqsiyadeyda waxaan dhashay taariikh ku siman 2002 bishii May oo bishii shanaad ahayd waxaan ku dhashay magaalada Cerigaabo iyadan ku barbaaray waqti badanna ku qaatay waxbarashadeedii bilowgeedii ilaa iyo heerkii dhexana ku soo qaatay iyo qaybo ka mid waliba dugsiga sare hadda muddo 2 sano meelaha ah waxaan ku noolahay magaalada Burco waxaan ka soo mid noqday naadiyada akhriska iyo qoraalka ee Cerigaabo oo anfaca aan xogheyn u ahaa iyo naadigan Xalkaraan oo aan haddana weli ka mid ahay haddeerna u ahay agaasime waaxeed waaxda kobcinta garaadka barbaarta aad baad mahadsan tahay taariikhda kooban ee naga siisay taariikh nololeedkaaga Cabdishakuur Maxamed Cabdallah Cabdishakuur buugaagii ugu horeeyay ee aad qortay magaciisa iyo waxyaabihii kuu kalifay horta waxaan ku soo biiray bahda qoraalka 2014 waqtigaasoo aan qoray buug carabi ah ama maqaalo carabi ah baan oran karaa marka buugani waxa uu ka mid ahaa curin ereyo carabi ah oo suugaamisna oo aan anigu curiyey oo buugan ku ururiyey buugaana waxa magaciisu ahaa Safinatul Amwaaj Masaaxilul Muxiit marka isaguna taariikhdaas soo baxay waxa uu ka hadlayayna waxa ahayd mowduuc ka mid a mawaadiicda diinta Islaamka oo aan markaas sida qaabkaas suugaanta u soo bandhigay buugana aan ugu qoray
marka wali daabacaad hagaagsan muu helin oo buuggan ayaa ka dambeeyay hadda aan daawacay laakiin waynu heli karnaa uu na yeelaa cabdishakuur buuggaaga afka carabigaas ku qortay waxaa tiri suugaanta ayaan kaga hadlayay oo weliba diinta islaamka bal mawduucyo ka mida mawduucyadaas kusoo qaatay buuggaaga nar waxaa ka mid ahaa mawduucyada aan kusoo qaatay mawduuc ka hadlayay halgankii diinta ay u soo mareen saxaabadii iyo waqtigii rasuulka markaa wuxuu ka hadlayay xukunka uu leeyahay in lala dagaalamo gaalada waqtiyada lala dagaalami karo iyo qaybaha dagaalka muslimiinta oo ay gasho ay u qaybsamaan oo markaa carabi oo qaab carabi ah aan u soo bandhigayn aad baad cabdishakuur u daayar tahay marka la eego qoraagaad qoraysid iyo weliba bugaagtaada waana kugu hambalyeena yaa kaa caawiya markaad rabtid inaad wax qortid waa su-aal muhiima waxaa iga caawiya inta badanna igu dhalin jiray hooyaday fatuma mubaarak cabdixasan aan haddeer halkan iyadana aada ugu salaamayo gundhigna iyada u ahaan jirtay inaan wax qoro oo mar kasta aan isku dayo inaan wax qoro marka iyada unbaan hadda xusi karaa walow ay badnaayeen dadka marka dambe aan qoraalka soo saaro ee dibadda usoo saaro igu dhiirigelin jiray adigaa mudan aanu soo daadegno buuggaaga labaad ee la yidhaahdo abka haleen buuggaaga bal ciwaanka siduu ku yimid horta intaynan gudaha galin banaaf abka haleel waa laba eray oo isa saaran ama laba weerood oo af soomaali ah erayga hore waa ab oo waxa uu la macno yahay ama uu tilmaamayaa tibaaxdiisuna ay gundhig u noqonaysaa waa aabbayaal iyo meel aynu ka soo jeedno ka haleel waa iyadu waa weer fudud oo waa ka helitaan marka waxaa markaynu macnaha isku xidhno buugga waa aabbayaal wax aynu ka helay ama aynu ka soo gaadhnay waad maqashaa horta erayga su-aasha u badan ee buugga igaga timaadaana waa macnaha ereygan buugga magaca aan uga dhigay marka iyaduna waxaynu kaga baxsan karnaa baan odhan karaa waxaa jira shay la dhaho ab iyo isir marka waa ay soomaalidu tidhaahdo waxaa ab iyo isir toona uma lihin marka ab iyo isir ab waa meel hore ee aynu kasoo jeednay oo la macnaa iyadu kelmadda isir cabdishakuur markaad buuggan magacan abka haleel aad u bixinaysay yaa kaa caawiyay ma adigunba magaca iska qoray mise cid baa kugu taageertay si aad u qorin markii aan magaca buugga u bixinayay magaca waxa uu noqday shaygii ugu dambeeyey ee buugga aan kusoo xidhay oo markaan xogtii buugga uruuriyey aan ugu talagalay ayaan ka fikiray buuggan maxaa magacu noqon kara ka tarjumi kara dhammaan mawaadiicda aad kusoo qaadatay ee dhaqameed markaas sidaa aawadeed baan ugu bixiyey cid kala maan tashan keliya waxaan ka eegay googalka inuu ku jiro kelmaddii markaan keenay mid la mid ah markii aan ka waayeyna sidaas ayaan ugu dhaqaaqay oo ugu bixiyey buuggayga maasha allah waan kugu hambalyeena cabdishakuur imise cutub ayuu buuggani ka kooban yahay buuggan abka haleel waxa uu ka kooban yahay afar mawduuc waxa mawduuca gundhig u noqday mawduuca gundhigga u noqday uu yahay mawduuc sheekooyin ah sheekooyin weliba xaqiiqi ah kuwaasi oo laga sheekayn jiray waqtigii aan yaraa marka waan nowdgarayn jiray oo buug baan sheekooyinka ku qoran jiray aan helo ama aan maqlo markaan arkay tiraba inay gaadheen ilaa 8-7 sheeko oo markaa buug weyn noqday ayaan isku dayay weliba wada xaqiiqi ana in aan bal buug ka dhigo markii dambena waxaa fikraddii way sii ballaadhato waxaan arkay sheekooyinkan in dhaqan laga ahaan karo oo dhaqankii iyo miyigii sidii loogu noolaan jiray ay ka muuqato sidii awadeed baan isugu dayay inaan u kuurgalo qaybo kale oo dhaqanka ka sii mid ah waa tahay cabdishakuur aad baad mahadsan tahay cutubyada aad buuggan kusoo qaadatay bal noo faahfaahi magacyadooda cutubka ugu horeeya waxa weeyaan cutub ka hadlaya gartii garta iyo geddii soomaalida garta aan kaga hadlay buugga waxa weeyaan gartii geedka lala fadhiisan jiray ee miyiga lagu garqaadi jiray markakaa gartaasina waxa ay buugga aan ku xusay iyadoo qaybo ah waxaan ku xusay noocyadii ay u qaybihii ay u qaybsami jirtay qaabkii ay u dhici jirtay gartu ee loo bilaabi jiray ee loo dhammayn jiray ee loo kala garqaadan jiray
موضوع كلي بوغن كل بقى وحويا سيسكي نولشي باريح يو أقل كميك كوري كميك وحا أولها وحيا بسيسو أها أولا مهوران أها إن لغا هلا نولشي باريح هنا وحا أهلا هاي وحيا بقى يغونا تيرر أها أو أي كتاقنيك كالنتي هاوينكو أي أغوشري نولشي ميك كالنتي نبضو أي أغوشرتي نولشي ميك iyo waxyaabo kale oo sa u badan qaybta saddexaad ee buug uu ka hadlayo waxa weeyaan qaybta guurka aan iyadana kaga hadlayo guurka aan ka hadlayo sida buug markii hore baan ugu talagalay waa guur dhaqameedkii Soomaalida waa guurkii qaybaha u qaybsami jiray ilaa 7 aha ilaa marmar 8 noqoto marka guurkaasi oo isaguna aan ka xusi karno geed fariisigi oo aha guurkii ugu sharafta badnaa Soomaalidu ay habki ugu sharafta badnaa isu guursan jirtay ay ka mid ahaayeen heerinka habluhu markay la weynaadaan gashaantimo ay noqdaan oo ilaa 100 aan welin guursan ay heer mujireen si ay guur u helaan xalaal oo wanaagsan marka qaybahaas aynu ku xusi karnaa Cabdi Shukran ka dhex galo wiil aad u daayir baad tahay maxay heeday ciwaanka ugu horeeya buugna waa garta buuga saad sheegtay een markaasi ya ka caawiye guurkana de maxay waxba kama garan si adigii baba yaro de wali madgarsan dad isku kursan lahayd marka ma waalidka ma abwaano ya ka caawiye sidii aad bal waxan dhaqankan dhalinyarada adiga kali ku ka wayn waxba kama garanayaan ba een horta khasab maaha in aad gabowdid si aad wax u ogaatid een adiga oo yar ayaad ogaan kartaa wax badan ee wax akhriska iyo wax qoraalkuna wax ay ku gaarsiinayaan een her and ment chugin een waxaad gaaraysa oo aad wax ka ogaanaysaa waxay ogihiin wax ka ogaanaysaa daa aan adiga ku dhawayn oo 100 jirku maanta sheekadu kaaga sheekeyo 100 jir baa ogaayo isoo jooga ana ment wad ogtahay marka wax iga caawiyay een abwaana aad u fara badan waqtiga aan ceer gaaba ku noolaa een ebugan aan hawshiisa ku jiray waxa kamid ah dadkii iga caawiyay een abwaan Ismaaciil Cabdi Xasan la yiraahdo waan ka wareysan jiray maqaaxiyo badan baan fariistay golayaal badan baan fariistay si aan dhaqankii wax uga ogaado goobo badan baan maray miyi baan habeen in badan habeeno badan joogay rasmi baan xaadiray oo qaabka uu qabsoomay arkay markii aan burco u soo gudbay buugan ugu talagalay inaan heerkii soo saarida gaarsiyo waxa gundhig buugan u noqday in badan ila hawlgalay abwaan Ismaan warsan hurre oo ah abwaan hurre walaan loo yaqaano oo aad loo wada garanayo geyiga Soomaalida burcana ku nool marka labada abwaan baan hadda ka xusi karaa walow ay dadka aan wax ka maqlay buugana xogtooda ay ku qoran yihiin ay aad u badnaayeen hooyadayna in badan iga caawisay oo ay iga sheegsheen waa tahay Cabdi Shukur aad baad mahadsan tahay buugaagan abka haleel goorma ayaad bilowday sidoo kale goorma ayuu soo maxay u suurtagal noqday inaad soo bandhigtid buugan waxa uu bilaabmay sidaan horeba u carabaabay 2014 waqtiga 2014 ilaa maanta 2018 ayuu joogna waxa dareemi kartaa waqtiga waxa kala geeyay ee saa waqtiga inta lagu dhaxaysay inay ahayd xog ururin uun iyo caqabado haba mid laga fikiriyay si aan uga talaabsan lahayn si uu buuguna maanta u soo baxo marka waqtigaas ayuu u dhaxeeyay 2014 horeantiisi oo ah xilligan baadaal abuurka ku soo biiray ilaa waqtigan aynu maanta joogno oo 2018 dabayaaqadeedii ah Cabdi Shukur intii aanad waxba qorin baadaha laburka ma kamid baad ahayd mise markii aad qoraalka bilowday soo bixi horta waan xasuustaa oo ilaa waqtigii aan aadka u yaraa waxaan isku dayi jiray in aan ama eray isu keeno ama aan sheekooyin hal abuuro oo aan anigu qoro laakiin waxaan toos ugu soo biiray go'aansadayna in aan isku dayo inaan wax qoro hadday maqaal tahay iyo hadday tahay buug caadi ahba waqtiga 2014-kii oo ahaa xilliga aan dugsiga dhexe ku jiray Imaam Shaafici baan ahaa ilaa Stanstan 7 meelahaas baan ahaa maasha allah Cabdi Shukur waa tahay buugga abka hadal haddii aan intaa kaga imano goorma ayaad ka mid noqotay ururkan naadiga halkaran naadiga halkaran waxaan ka mid noqday isla markaan saa burcaba u imi oo ku beegnaa 2016 dabayaaqadeedii oo la kuusaday xukuumaddii markay qabsatay ahaa Mustafa Cismaan Magaalo
iyo waqtigiisi hadda oo sanad la weeyaan gudoomka naadigu oo sanadkiiba gudoomiye cusub ayaa qabsada ninka oo gudoomka noqda marka haddeer gudoomiyahana xukuumaddiisa waan ka mid ahay axmed cabdiraxmaan saalax ee hadda jooga waxaana ku soo biiray waa waqtigaa 2016 dabayaaqadeedii oo u wareejinayay jamaal cabdiraxmaan bulaale waqtigaasa naadiga kusoo biiray markii aad naadiga kusoo biiraysay naadiga halkaraan ma wax shuruudo lagu xidhibay طبعا oo naadigu shardiyo aad u badan bay u leeyahay oo lagu soo biiro kaliya waxa ku dhig u ah qofku inuu yahay qof wax ku soo kordhin kara bulshada inuu qofku yahay qof hal abuur leh naadiga magaciisa sidaad ka aragtaan waa naadiga akhriska iyo qoraalka marka rugt akhrisna uu leeyahay akhriskana waxa la akhriyaa dabcan wax la qoray marka qofkan ma leeyahay hibo qoraaleed hibo hal abuur oo suugaaneed shuruudahaas ka mid ahaa badi intii aan isku ogaanay waan buuxiyey maasha allah cabdishakuur dhinacii qoraalka waa kan waad ku wanaagsantay maasha allah laakiin dhinaca suugaanta bal ka war isku fiicantiniyad suugaanta way jiraan laba saddex maanso oo aan isku dayay iyaguna aad bay u dhaadheeraadeen oo markii aan alifayey bay waqti badan iga qaateen oo dib bay suugmaandayeen waxaana iigu dambeysay bishii labaad ee sanadkan inaan wax curiyo qaar ka mid ah suugaantaydu buugga ayay ku xusan tahay oo ay ku jirtaa marka waan isku dayaa waa tahay cabdishakuur waxaad marti maanta ku tahay toddobaadkani barnaamijka waxbarashada ee t v-ga caalamiga badacas 24 t v dhallinyarta adigoo kale waxna ma qoraan iskumanadeenna wax qoraan maxaad u soo jeedinaysaa adigoo barnaamijka waxbarashada kaga faa'idaysan waxaan u soo jeedinayaa in badanna aan u soo jeediyaa qofku marka uu gaadho xadu tamyiis waxa ay shareecadu u taqaano shareecada islaamku oo ah ilaa 7 jir qofku marka uu gaadho waa xilliga uu kala sooco qofku dee aan isku khaldaynin caanaha iyo biyaha uu garaadkiisa uu dhammaystka tirmo garaadkiisa wax garasho inuu wax kala sooco marka xilliga qofku marka uu gaadho ilaa 7 jirkiisa weli caruurnimo xaalad la dhahayuu ku jiraa waxaanu arkaa ilmaha 7 jirka weynaada in uu xil isa saaro mooyaane in haddii uu xaalada caruurnimo ay la sii dheeraato mustaqbalkiisa hadhowto ay dhibaato ku keeni karto waxa keliya aan u dardaarmayaa ama aan kula talin lahaa waxa weeyaan marka aad falku kacaysid ama marka aanad waxbaba haynin wax camala aanad hayn ee meel fadhidid keliya waxaad ku xisaabtantaa ama aad ka fikirtaa adigu horta marka koowaad yaa tahay markaad is-ogaadid cidda aad tahay waxaad ogaanaysaa hibe aad leedahay waxaad isweydiisaa maxaad qaban kartaa markaad is-ogaatid waxa aad qaban kartid waxaad isku dayeysaa inaad wixii dhaqaajisid markaad u soo diyaar garoodeen wixii dhaqaajisidna waa xaqiiq inaad waa in cid ku garab gasha ama waalidka ha noqoto bulshada kale ha noqoto macalimiintaada iyo kuwaad iskuulka ugu tegtid ha noqoto waayimaysid marka qofku ha isku dayo inuu wax keeni karo wax soo kordhin karo marka aynu dhammaanteen isku dayno in aynu wax soo kordhino ayaa waxa aynu ku guulaysan karnaa inaynu wax qurux badan aynu soo saarno isku daygaaga koowaad isku daygaaga labaad isku daygaaga saddexaad waa xaqiiq waa hubaalood ka khasaari kartaa laakiin waxa aynu ka taxadiraynaa waxa weeyaan aynu iskala dardaarmaynaa inaynu quusanno hal abuur badan baynu leenahay hal abuurka qaybihiisoo kala duwan yahay saxaafad baynu leenahay way jiraan caruur yaryar oo saxaafad noqon karta oo hibadaasi ay geli karto way jiri karaan qaar qorayaal noqon kara oo iyagoo da'yar way jiri karaan qaar suugaan ama ha dhaxlaan oo hidaha u lahaadaan ama haddaba ha curiyaan iyagu abwaana noqon kara marka ilmuhu wax waa noqon karaa iyaga waxaan kula tirdaarmayaa inay horta ku fikiraan inuu wax soo kordhiyaan hibada ay leeyihiin aana qarsan badi iskuulladu waxay leeyihin wax loo daabuur ama fayl faylkaas subaxa marka la goro halkaasa la isku ogaadaa markaa soo jeedinta waxaa la yidhaahda inay ku dhiiradaan oo in badan isku dayaan isku daygu waa shayga koowaad hal baan kula dardaarmi lahaa iyagana waalidiinta waalidiintu waxa weeyaan ilmaha kuwa waxna ka dhigi kara lana hari karaa daawadayaal haatan waxaan soo gaadhay gebagabadii barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaadkanina uu martay igu ahaa wiilka qoraaga ee aadka u da'da yar cabdishakuur maxamed cabdallah tan intaynu ku kulmi doono barnaamij sidana kale oo iqiimo badan anigii asxaabtaygala qayb qaadatay dhammaantii dhammaantiinba waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu
Bye.